marka waxa weeye Soomaali maxamed afka bay ka wada filayeen qasatan habraha waaweyn gabdhihii yaryaraa dhalinyarta ahaa qaatibillaahay idinka taagan yihiin habryahu please and please this is public service announcement su'aalaha qaar koodo qaabka darnaa weydiinaysin gabdhaha dhalinyarta ah hala joojiyo la isma weydiyo wadankan habryar are you single maxad u guursan weyday waxaan soo kala waana nab yar business ocean code aan la soo dhexgelin ma fahanteen assalaamu calaykum habryar saad tahay hooyo aba ka waran alxamdulillaah hay weli ma guursatay waa soo taagan tahay weli single baa tahay midas piyaacha habriyo dhan ku soo duceynaya marka waxa weeye hala joojiyo su'aalaha la weydiinayo qaladka ah habriyo hay cusbada baa igaga maatay bakari yaro cusba ay sii habayar bakari ma yalo usba ma yalo walba in yaro aana ay sii habayar ana ma yalo ukun ma yalo sokor ma yalo kurfa yahil ma yalo Guriyana maha suka bakaraha, okay? Naam, naam, kaliga maha abbaayo, il maha wadin kanchuga, ana kohdan baadibata basko kabno. Wargabada yada sulaak wa ucheda inta ila ektahe. Ana gada ala yada mulkan chira shan arruba ii chokte. Mifahante, ur mohanda hai, ana gada wahbaha ii kabanina, naftada teker gare. Maskahda yada abbaayo makeyena yisu kustuma da iskibadil. Ur bishan urdan haa kustuma beku taagintahe. Dina akwa sakanesa, dina akale udinese. Hoya! Na, shak! Nanda kabadi hai. Anigay aamusinaysa waa freedom speeching. Habaryar arooska hooyada ayaa bahaan joogi koo dhawaa bay ka tahay habaryar waan ku xumahay faacad waa la wada qabaa fadhiga ka kac iska guurso. Habaryar, marka ka horeysa hayga mashquulin, okay? Gerber taada ku mashquul, Gerber taada maado school, Gerber taada bahaman barato, Gerber taada mahaysato shako fi'an, wiil kaada wuhu choga hapsi, min kaada wuhu choga Tim Hortons, habiin iyo malin, okay? Hayga mashquulin. Maya bay anigay aan wiilkayga waa gob guurkiisa maxad dumiyi waa gabadha hooyada ha war guurkiisa bay rabtaa inay qofka maamusho karaahiyada war naga tagnaa alxamdulillaah wiilkayga bay soo laqtay war birig la guursanay baan ogaa asli bil gudihiisa ugu soo furay xaliyadoo bacmada u jeeday isbay soo gashay ilaa ninka baa soo buriyay I'm back kuta war anaka madaxa ku socono meelaan geerin ma hayna areedada war ninka waa soo buriyay dhuusa beeraxada ugu qaaday Maya Fawzi! Hoyo! I'm Hanno Rageson is at a gabel. My bad. Kiri! Up to your head to go, can I choke about for the hat of the wood at the lag by Lubba? You said he died in the war. What the swan is a hoy than me? Yeah. I go bear shake, I will get a mark. Hell yeah! Who's handicap in here? Shut up, blood, what was the name? Now I don't know the lacta, don't have all the men and what I need. Some man lacta, the can lacta, Maya. Haji, ida bi akhlaaq ban kaaraba aroosiyada waa la isku maqan yahay code agteeda kama kici kartid wax dumar ma salaami kartid xabad kama saari kartid dhaxda kama qabsan kartid sawir lama gali kartid wala walaasha wala wanaadarta maca hooyada markay ku soo dhawaadaan ah way sabay dhowran ku dhex naa ambaro naa heen brihan waqti waan isku weyno iskuul baan dalaabay naa sidaan ingiriis iskuul dal dalaay gaal baad imooda baan ku leeyahay ariga achievement way soo baran dinosaur iyo Focus you. They were the one who had Kernesa. Turtle you. They were the Din Madagatakano. So the red that there was sobering. The animal is the runic to the forest bird is the same feathering, flocking, togethering. They were the hero Mano Gabia Shakespeare later had the battery. How are you? Whoa, Winata, you remembering me? My little wooden eyes for Talkan Kuwi with coat and makeup can occupy Antawalisha, a Kali and a Shanashaya Rosa no Savaya. Habriyar, thank you very much. It's $60. Oh, my hand's 60. The makeup, the lashes. $10, okay. Habriyar, it's $60. Why, Kala, strash, you can wish again, skatatro. Okay, aduna yung halka, maanad ala ayya gabadeh di Instagram ko hisogri sa sawra wa ayyiri yini kail afka afis lgalay. So, la sku bruqa, la haa umalay sa mirki yi miskahal yi ruh yi laskahal bihraba. But that's her husband, it's halal. Uff, ii aqas waxas waaga xishooda, ani ya abbaha soddan sana wada joogna, illa ii hadda gacanaha maana nisqabsan. Waaayb. Naa ya gurigaano dalaalaan awo soo laabta, dabi ii daca ka nadiifi ka tiifadaas hurgu feela laaba hoosteeda suuxaaqa ku dhahay. Talaajada ku soo bixi isteed biyo ku shub hadda laaba, abbahaan baasti ii suugu ugu tuur. Hoy macaan wiil weynaa tahay, gari ii jilibaan ka haystaa, gurigaan waxbaha ka qabanan haddaa rabtid. Sariirta hoosteeda ku stuumooyinka xaalka la aagiliso un naga tuur naqaskaan ugu xirtay yaa ku qaba ma adiga ay qabto mise aniga ku qaba aniga ninka waa in aniga warkay ka dhigaysataa gurigaan aniga u tuur aniga ku gurigaan abba hawse man wala xikar haraad hadar alo shaqay na yaa he na miya walatay ma
Hi, can you give me $20? Oh, Jack, but we're so tired. So take shaka the lacosis and the sana guy and the ice. Yeah, but I gave it to you last week, so I'm gonna need that back. Oh, man, I'm gonna hire that. Oh, Sagar, but I'm gonna school so with all and the school so rough. The hamburger, a piece of castle, no jiggy. My love, like this, ready. It ain't that deep, damn. Hey! Oh, man, to sell us at the man, goddamn, I love it. Then you have to have to step the motherfucker or lady beach, go back Africa. Gotta kill me, I know. You wanna kill me. To Elif, Sportus, Computer, My Darar, Warar, Tim Horan, Documenti, Doug Foodus, Boor Womanus, Knockout, Opportunity, Fairball, Abus, Yahoo.com, Designer Clothes, I'm begging pardon? T. Bisho, Babaroni Bisa, Waharan Skirali Somalia. Na guriga naga hagaajiyay habaar kugu dhacayee. Iyo shakada. Na shaahno kan shakadaada ma naqaane. Iyo shakada. War naga jeef jin ku galiye. Iyo shakada. Na masxush mu ku dhadalaysa naga soo bax. Yo, this is never so funny. Na waxa ku dambeeyana han fresh ban ku haya haaji taala ba saaki haaski ka dhamaad ka wada. Marka waxaan ku dhihin lahaa ku qabo odayga he's 85 you are 35 maxay isdhaamaan waa isla meeshii facada waa labada guursaday magaalada ka xaro ha waa runta barashowana